madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa xilka ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu magacaabay mudane xasan cali khayr iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha magacaabistaasi kadib uu ambabaxay dalka sacuudi arabiya oo safarkiisa ugu horeeyay dhinaca dibadda uu ugu baxay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya faahfaahinta qodobreedkaasina waxa ino hayo wariyaheena faisal muuse maxamed magacaabada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed sheekh usmaan jawaari waxaana magacaabada aqriyay agaasimaha guud ee madaxtooyada cali fiqi madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 9aad farqigiisa koowaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay'adda dawladda gaar ahaan buuxinta jagada ra'iisul wasaaraha kadib doorashooyinka dalka ka dhacay Soomaaliya markuu tixgeliyay waaya aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabay xilka wuxuu xeeriyay qodob koowaad waxaa xasan cali khayre loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa dhankiisa markii magacaabidu ay dhacday kadib waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dalka laga saaro xaaladda uu ku sugan yahay lana dhiso dowladda ay shacabku u baahan yihiin sidaa darteedna uu xasan cali khayre oo magacaabay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale waxa uu codsi u jeediyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee labada aqal ka kooban in kalsoonidooda ay siiyaan ra'iisul wasaaraha isaga uu kalsoonida siiyay si dalka loo gaarsiiyo horumar loona dhiso dowladda shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin kadib markii muddo dheer ee doorashooyin lagu jiray waxa ay cadaatay inaan magacaabo xasan cali khayre inuu dalka ka noqdo ra'iis wasaare anigoo ku doortay inuu yahay shaqsi u qalma jagada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan anigoo arkay in aan wada shaqayn karno bacdama dalkan muddadii 12 sano la soo dhaafay dowladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa waxaan go'aan ku qaatay inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doono insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo uuna yahay shaqsi nadiif ah fakarkayga iyo visionkayga ku shaqayn doona oo core value ama principlekan ku shaqayn doono ama aasaaskan ku shaqayn doono ay kow ka tahay ammaanada dadka in loo ilaaliyo tan labaad cadaalada inaan ku shaqayno tan saddexaadna in aan dadka masaakiinta ama fuqrada aan u naxariisano oo aan caawino arrinta cadaaladda waa sidaan ku imid in shacabka Soomaaliyeed oo xildhibaanada sharafta leh ee wakiilada ka yihiin ay si cali ah iigu codeeyeen anigana waxaa ii muuqda oo aan istusay core value iya inaan ku magacaabo shaqsiga fiican shaqsigan oran karo wuxuu ugula shaqayn karaa mabaadi'deyda waxaan u shaqayn karnaa shacabka Soomaaliyeed insha Allah waxaan rajaynayaa inuu hawshiisa Ilaahay u fududeeyo waxaan ka codsanayaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan haduu Ilaahay yiraahdo ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed abdullahi farmaajo xilka uu magacaabay sidoo kalena waxa uu tilmaamay in si dhaqso leh uu ku soo dhisi doono dowlad shacbiga soomaaliyeed ka tarjumaysa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka mudane madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo marka hore waxaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacaawday xilka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya waan ka aqbalay waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkaygii iyo dalkaygii iyo waajibkii saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh waa ogahay inuu yahay xil aada u adag waa ogahay wadanku inuu joogo meel adag
دادك سوماليات نيو أوميهين دولد وحان اسكود دي ايا سيدا اوغو نخصها بدن مركا قولها شعبكا بارلمان كسوماليات وانسحي سوجيديستا مدحوينها ina aan sida ugu dhaqsaha badan ku soo magacaabo dawlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa magacaabida kadib waxa uu aan babaxay wadanka boqortooyada Saudiiga safarkaas oo qaadan doona muddo 3 bisha Faisal Muuse Maxamed SNTV Muqdisho